Siete bako lo mene balo shek. Ada di shek ya. Wa ka han galay si. Wa khayl mag ud ma wi. Hal yaa lagu xishmoon. Ashuur u xumoodi un abi bixi moodi. Ashuur shacab Soomaa bixiye. Karadan ka jaraya, karadan ka jaraya. Karadan ka jaraya, karadan ka jaraya. Deewme suurta gashay waa ninka aan markii loo yeeray oran maxay igu yeerisa waa ninka markii uu soo noqday ummada uu waramin waxa ku wada hadleen waa ninka markii imanka uu yimi axmed shida aan waxa ku wada hadleen cid la wadaag laba jeer bay gaar isku arkay hadna subax iyo habeenimadii markuu kisa soo dhameystay buu afar wasiir uu ka wada cashaynay abada bato bata ma ka soo sheekay wixii laakiin nuxurka lagu sheekay kuma uu ka tagay muuse uu ka tagay madaxnimo iyo sharci uu ka tagay haddaba waxaan u sheeginaa hadduu sharci ka tago sharci uu ka tagay waxa uu ku dhaqaaqay ku dhaqaaqo annaguna sharci aan ku kala soconay madaxweyne noqon maayo madaxweyne muuse biixib uu noqonay hadduu ilaaha ucud iyo fuudbaan baabiinaya oo sharci aan waqtiga gaaban geynaya oo shaar baan tolanaya waxaan reen madaxweyne uu matin hadduu bisha gudaheeda timeska la siiyey ilaa bisha tobankeed haddaa gar qaadan waayo madaxweyne noqon maayo cashuur uu qaadanayaan ma jiro cashuur maxmuud iyo abiy bixi moodi cashuur shacab Soomaa bixiye karadan ka jaraya karadan ka jaraya karadan ka jaraya karadan ka jaraya waxaan ka jarnaa lacagta qaadatid eed khaayinka ku taawiliba waa khaayin mal cud ma wey halyaan laga xushmoon maanta reer uu dabada geliyaan ma jirto reerkoodu wuu arkay Soomaalidu way aragtay adduunku wuu arkay waa khaayin afkiisii uu ku sadeen horaan u sheeg marka cidkaas soo dumiyo anaga afweynaha nagu noqdo dooni afweynaan ridnay afweynaan ridnay afweynaan ridnay waa lagu ridinaa haddaad dalkan abuse kareysa waa ku ridinaa adoo qaawan wabdaxaysa wallaahi billaahi